jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeeni a wargeysadii rubuuc caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey sportska. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa jaraa'idada ingiriiska ciwaanada ay sameynayaan gaar ahaan beeshka b b c da lagu soo daabaco oo ay taabanayaan macalimiinta, ciyaartoyda iyo sidoo kale kooxaha kala duwan. Ciwaanada ugu waaweyn waxaa qaadanaya labada kooxood ee magaalada manchester ka dhisan, bal aan gudaha sii galno. Qodobka koowaad, kooxda manchester united ayaa kalsooni ku qabta bisha janaayo ee gacantina kusoo dhigi karta labada ciyaaryahan ee kale ee jadon sancho 19 jira u ciyaara borussia dortmund iyo sidoo kale christian eriksen 27 jira u ciyaara kooxda spurs. Sida damirer ee soo daabacda united waxay ugu talagalaysaa labadan ciyaaryahan inay kusoo qaadato 100 milyan oo bon. Dhinaca kale kooxda man city waxaa la sheegay inay walaac xoogan ka qabaan bixitaanka joseph pep guardiola kadib markii daily mail ee bannaanka soo dhigtay in guardiola markii uu dhawaan heshiis u saxiixay kooxda man city dabcan uu kula heshiiyey in xilli ciyaareedkan kooxda isaga tegi karo ama dabcan xilli ciyaareedka oo meel dhexmaraya ama xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inuu kooxda isaga tegi karo oo uusan sugan doonin contractigiisa ku eg 2021. Sidaa darteed waxaa la sheegay man city oo walaacaas xoogan qabaan awgeed waxay la xiriireen wakiilka maruushi bojetino waxayna weydiisteen heegan inuu galo haddii pep guardiola go-aan uu ku gaaray xilli ciyaareedka oo meel dhexmaraya inuu iska tago ama markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuu baxo. Madalada daily mail waxay leeyihin waxay u badan tahay pep guardiola kooxda man city inuu isaga tegi doono. Sidaa darteed city maamulkeeda ma rabaan kooxdan habacsanaan weyn inay ku dhacdo, waxayna la sii hadleen maruushi bojetino oo ay ku kalsoon yihiin mashruuca itixaad uu ka wada guardiola horey inuu usii dhaqaajin karo macalinkan argentineska ah. Dhinaca kale kooxda west ham united ayagana waxay la xiriireen maruushi bojetino ay rabaan manuel pellegrini inuu bedelo sida ay soo daabacday star. Sidaa darteed macalinkan spurs ka borusa argentineska wuxuu u muuqdaa mid aan dhulka dhacayn kooxaha ingiriiska dhan isku haystaan. Sidoo kale kooxda west ham united waxay la xiriireen macalin Harry Redknapp oo hore kooxdan u maamuli jiray waxayna rabaan Pellegrini inuu bedelo sida football insider ay soo daabacday. Sheekooyinka macalimiinta waxaa ka mid ah kooxaha Arsenal, Everton oo shaaca ka qaaday marnaba inaysan bixin doonin lacag magdhow ah oo dabcan maamulka Napoli ee dul dhigay macalin Carlo Ancelotti. Ancelotti dhawaan ayaa kooxda laga raacday Napoli laakiin weli contract ugu dhiman. Sidaa darteed Arsenal, Everton waxay ka dhawaajiyeen marnaba inaysan bixin doonin lacagaha magdhowga ee doonaysa kooxda Napoli sida Daily Mail ay soo daabacday. Sidoo kale saraakiil matalaya kooxda Everton waxaa la sheegay wadahadal inay la yeesheen macalinkii hore ee kooxda Arsenal Unai Emery sidii dabcan garoonka Goodison Park lagu dhiibi lahaa hogaamintiisa laakiin weli Emery wax go-aan ah muusan qaadan sida ESPN ay soo daabacday. Dhinaca kale mustaqbalka ciyaartooda haddii aan firino weeraryahanka Norwegianka Erling Braut Haaland oo u ciyaara kooxda Salzburg ayaa la sheegay mustaqbalkiisa inuu go-aan ka gaari doono xilli dabcan Borussia Dortmund RB Leipzig midkood uu ku fikiray inuu ku biiro. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Manchester United Juventus inuu kulan la qaadan doono wiilkan kadib ayuu go-aan qaadan doonaa bisha Janaayo naadiga uu ku biiri doono sida The Guardian ee soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Crystal Palace waxay ka jawaab celiyay sheekooyinku aadan Chelsea inay doonayso ciyaaryahanka Wilfred Saha. Naadiga Palace waxay shaaca ka qaadeen Chelsea inay bixiyaan 80 milyan oo bon haddii ay doonayaan 27 jirkan sida Evening Standard ay soo daabacday. Sidoo kale kooxda Napoli ay ku fikireysa gacanta inay kusoo dhigto Uruguay qadka dhex kaga dhila Arsenal ninka lagu magacaabo Lucas Torore oo 23 jir ah, waxayna diyaar u yihiin Napoli inay bixiyaan 21 milyan oo bon ama amaah ay ku qaataan sida ay soo daabacday majalada caanka lagu magacaabo El Matino. Dhinaca kale weeraryahanka Brazilianka Neymar Junior 27 jir wuxuu ka ballan qaaday taageerayaasha Paris Saint-Germain iyo maamulka kooxdaba inuu naadiga ku faraxsan yahay, sidoo kale tan uu ka caawin doono xilli ciyaareedkan sidii ay koob walba ugu guuleysan lahayn. Sida majalada ay soo daabacday, inkastoo xilli ciyaareedka hore Neymar gadood aan caadi ahayn kooxdan uu ku sameeyay. Dhinaca kale Marwan Fellaini oo 32 jir una ciyaara kooxda lagu magacaabo Shandong Luneng oo gudaha Chinese ka dhisan ayaa gabi ahaanba iska beeniyay wararka sheegaya inuu dabcan dib ula midoobi doono macalinkiisii hore Jose Mourinho xilli Spurs lala xiriirinayo ciyaaryahanka Belgium-ka. Warbixintan waxaa soo daabacday Eleven Sports iyo Evening Standard. Isla sheekooyinka Spurs waxaa ka mid ah wadahadal rasmi kooxdan la furtay goolhayaha Argentinaska lagu magacaabo Paulo Gazzaniga oo 27 jir, waxayna rabaan Spurs contract cusub inay ka saxiixaan sida Football Insider ee soo daabacday. Ciyaaryahan Pedro oo 32 jir qandaraaska Chelsea gabagabo ku dhowyahay wuxuu ka dhawaajiyay inuu dabcan ku laaban doono Barcelona haddii fursadaas ay mar kale soo marayso sida Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay ka warheshay ciyaaryahankeedii hore lagu magacaabo Jeremy Boga oo Sassuolo u ciyaara, kaasoo waqti fiican ku jiro in Barcelona ay qalqaali ugu jirto ciyaaryahankan ay qaadan rabto. Sidaa darteed macalin Frank Lampard wuxuu maamulka Chelsea ku amray in Boga dib loo soo celiyo. Jeremy Boga waa dabcan 22 jir, kaasi oo bandhig heer sare ka sameynaya Serie A Talyaaniga, asigoo dabcan kooxda Sassuolo u dhashay 14 gool 10 kulan uu ciyaaray xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan. Waxaana xusid mudan in Chelsea hadda koor 3.75 milyan oo bon ay ka siiyeen kooxda Sassuolo, laakiin waxaa lagu heshiiyey Chelsea waqti alaala waqtiga ay doonayso wiilka inay soo ceshan karto, sidoo kalena aan koox kale laga iibin karin. Sidaa darteed Chelsea waxay rabaan Jeremy Boga qadka dhex ka dheela bandhig heer sare sameynaya inuusan Barcelona aadin, waxayna sameyn doonaan bisha Janaayo dib inay usoo iibsadaan sida Daily Mail Sport ay soo daabaceen. Dhinaca kale kooxda Manchester United oo ku adkaanaysa inay helaan ciyaaryahan Paul Pogba u bedeli kara ayaa ka dhawaajisay bisha Janaayo inaysan fasixi doonin Faransiiskan 26 jirka ah sida Goal.com ay soo daabacday.
sidoo kale sheekooyinka suuqa waxaa ka mid ah kooxda Rangers waxay u sheegtay weeraryahankeeda Colombianka Alfredo Morales oo 23 jir bisha Janaayo in la fasaxi doonin inkastoo qaar ka mid ah kooxaha Premier League xiiso u qabaan ciyaaryahankan sida Football Insider ay soo daabacday sidoo kale Dani Rose oo 29 jir daafac garabka bidix ka dheel wuxuu ka dhawaajiyay inuu San Jose Mourinho kale hadli doono mustaqbalkiisa ciyaarad go'aankiisa hore uu qaatay qandaraaskiisa markuu xil ciyaaradkan soo dhamaado kooxda Spurs isaga tagi doono sida Mirror ay soo daabacday sidoo kale kooxda Aston Villa ayaa la sheegay xiisayn u qabta ciyaaryahanka Croatianka Besiktas daafaca kaga dhir Dominic Vida oo 30 jir ina Janaayo gacanta ku soo dhigan sida ay soo daabacday Sport Witness dhinaca kale tababaraha kooxda Newcastle United Steve Bruce wuxuu ogaaday maamul kooxda inaysan wax lacag u heenin sida darted bisha Janaayo wuxuu sameyn doonaa heshiis amaah ah sida ay soo daabacday Newcastle Chronicle daawadaasha qiimaha badan markaana fiilan jaraa'idada Spain ugu caansan ciwaanada ee sameynaa maanta oo taariikhdu 13 December 2019 maalin Jimca majalada marka Koverka waxay siiyeen Cristiano Ronaldo sheekadiisii ay daba joogan kadib markii Ronaldo uu ka dhawaajiyay inuu doono Real Madrid inuu dabcan finaalka Champions League isku arkaan Erling Ronaldo oo doonaya kooxdiisii hore Madrid inuu ka qaado competition-ka Europe inkastoo uu sarreen wareega 16-aad inay isku aadaan Juventus iyo Real Madrid balse isniinta way isku aadi karaan qoritoorka markii la sameeyay dhinaca kale Dani Carvajal garabka bidix daafaca kaga dhil Real Madrid ayaa wareysi gaar la yeeshay marka Carvajal wuxuu leeyahay waxaan aad ugu faraxsanahay kooxda Madrid sida ay isku qabsatay ciyaaryahankan wuxuu ka dhawaajiyay in garoon Camp Nou uu tagi doonaan guul oo kaliya kulanka 18 bishan lagu balansanayo Carvajal wuxuu leeyahay garoonka Camp Nou El Clasico waxaan u tagi doonaa Barcelona inaan ku soo garaacno sidoo kale qodobada soo qaateen waxaa ka mid ah Joao Felix oo dabcan waqti fiican ku jiro ciyaaryahankan Portuguese-kan wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay kooxda Atletico Madrid si aan ula qabsaday iyo inaan ka caawiyo wareega 16-aad Champions League inay soo gaarto waxay kale oo dabcan marka qodob ka soo qaateen Getafe oo dabaaldegaysa kadib markii wareega 12-aad UEFA Europa League u soo baxeen majalada AS markii aan fiirino coverka waxay siiyeen jiilka dhalinyarada ee wadaraha ka dhigan UEFA Champions League kulankii ugu dambeeyay Manchester City waxay leeyihiin deed ciyaarahan oo da'doodu 21 sano ka hooseeso ayaa dabcan kulamadii ugu dambeeyay Champions League goolal dhalsheen ciyaartoydaas waxaa ka mid ah dabcan ay soo qaadanayaan Phil Foden, Jadon Sancho sidoo kale labada ciyaarahan Real Madrid u dhashay ee Brazilian ka Rodrigo iyo Vinicius Junior waxaa qayb ka ah Ansu Fati sidoo kale Joao Felix waxaa ku jira Sessegnon oo u ciyaara kooxda Spurs iyo dabcan kaabaha dhalinyarada ama hoggaamiyaha dhalinyarada waa Kylian Mbappe waxa uu leeyahay marka majalada AS xil ciyaareedkan waxaa lagu tilmaami karaa Champions League midkii dhalinyarada sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Atletico Madrid oo ay leeyihiin dabcan bisha Janaayo waxay rabaan gacantina ku soo dhigan ciyaaryahanka Spanish ee kooxda Dinamo Zagreb oo ciyaara Dani Olmo oo dabcan 20 milyan oo euro ay ku qaadan karaan sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen AS xaqiijinta waxa xaqiijiyay gudoomiyaha kooxda Barcelona in El Clasico waqtigeeda la ciyaari doono Josep Maria Bartomeu wuxuu ka dhawaajiyay El Clasico ma baaqan doonto mas'uuliyadda anaga qaadanu ka dhawaajiyay 18 bishan garoon Camp Nou kulankaas lagu ciyaari doona bal markaan aan fiirino majalada caanka ee Mundo Deportivo ayagana dabcan waxay cover ka siiyeen sheekada El Clasico ku aadan kadib markii mas'uulku ku sareeyay Barcelona uu xaqiijiyay kulanka in la ciyaar doono Josep Maria Bartomeu wuxuu dhahay klaasika waqtigeeda lagu ciyaar doona anaga maamul ahaana waxaan damaanad qaadeena in Real Madrid wax dhibaato soo gaari doona kulankaana si xasilan uu ku dhamaan doono kastoo walaac xoogan la qabo ka hor kulankan rabshado xoogan ee dhacan dhinaca kale Mundo Deportivo waxay soo daabaceen in Nelson Semedo iyo sidoo kale Jordi Alba ay dhaawac ka soo kabteen kulanka El Clasico ay ka qayb qaadan doonaan sidoo kale waxay leeyihiin Getafe oo si rasmi ugu soo baxay wareega 12-aad UEFA Europa League waxayna noqdeen koox lagu faani karo Spanish ah maadaama naadigan wacdara ka dhigayaan competition-ka 2-aad Europe ugu xiisaha badan daawadaasha qiimaha badan bal markaana tagna gudaha talyaaniga jaraa'idada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan hadii aan fiirin la gaseeda Del Sportivo waxay cover ka siiyeen Inter Milan iyo Juventus iyo Yolka ilaa sanadka cusub 2020 markii la gaaro taageerayaasha Inter Milan waxay dabcan dalbanayaan ciyaartoy muhiim ah kooxda inuu soo kordhiyo Agassi Morata waxay ku dhahayaan kooxda dabcan awooddeeda sare u qaad si aan dabcan u soo ildeen awoodda sare aad ay ku haysato kooxda Juventus sidoo kale taageerayaasha waxay leeyeen Lautaro Martinez waa lama taabtaan ciyaaryahankan kooxdi aan laga iibinin ee dabcan contract cusub laga saxiixo sidoo kale la gaseeda Del Sportivo waxay qodob ka soo qaateen Mauricio Sarri taageerayaasha Juventus waxay dhahayaan Sarri waxaan kaga fadhinaa saddex leeyahay koob inaan noo qaadid dhinaca kale taageerayaasha waxay aad iyo aad u jeclaan lahayn mar walba in isla ciyaarsiiyo Cristiano Ronaldo iyo Paulo Dybala Gonzalo Higuain kaadka la geliyo laakiin Sarri lagama taabto Higuain inta badan uu ciyaarsiiyaa sidoo kale lagaseeda Del Sportivo waxay qodob ka soo qaateen Cristiano Ronaldo oo hadlay Ronaldo wuxuu ka dhawaajiyay inuu aad ugu faraxsan yahay dabcan inay iscaawiyaan asiga iyo Dybala Higuain kuna faraxsan yahay labadan ciyaar Argentinas ka kaalintooda sida uu qaadanayaan sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Roma oo ay leeyihiin Eden Dzeko ayaa ka caawiyay Roma in wareega 12-aad UEFA Europa League u soo baxaan Corriere dello Sport markii aan fiirino waxay leeyihiin Juventus kooxaha dhan way ka sarreeyaan sida darted Mauricio Sarri wuxuu doonayaa saddex leeyahay koob inuu qaado dhinaca kale Sarri wuxuu ka dhawaajiyay mas'uuliyad inay ka saaran tahay dabcan inuu caawiyo saddex leeyahayda weerarka waliba Sarri wuxuu ka dhawaajiyay Dybala lama taabtaan inuu maadaama toddobaad kasta bandhig heer sare uu sameynayo sidoo kale wuxuu dhahay Sarri Higuain iyo Ronaldo way iscaawin karaan oo waa labada ciyaaryahan oo goolasha ugu badan ka sugan xil ciyaareedka qaybiisa dambe harsan sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport Franck Ribéry oo qalin u baahan ciyaaryahankan koobka dhibaato ka soo gaartay waxaa la islaa wax weyn maaha laakiin hadda waxaa la ogaaday qalin inuu u baahan yahay Fiorentina dib ugu soo laaban doona Franciscan ilaa ay horaanta sanadka cusub waxay ka dhigantahay marka Janaayo 2020 ayuu Ribéry ku
kooxdiisa ku soo laaban doona. Waxay kale qodob ka soo qaateen Gattuso, Gennaro Gattuso wuxuu ka dhawaajiyay hoggaaminta kooxda Napoli inuu hoggaamin doono Lorenzo Insigne, sidoo kale uu ka garab ciyaar doono Andrews Milik. Gattuso wuxuu doonayaa kooxda Napoli si aad Borkin iska jafto. Waxay leeyihiin Roma oo soo baxeen kadib markii barbardhac 2-2 ay la galeen kooxda Austrianka Wolfsberger, halka Lazio gabi ahaan competition-ka laga reebay kadib markii 2-2 ay kala kulmeen kooxda Rennes. Wadayaasha qiimaha badan ba markaan aan Tutto Sportivo ciwaanada ay sameeyaan Tutto Sportivo waxay leeyihiin Juventus Nofir, Juventus ciday ka cabsanaysa ma jirto, Champions League waxay diyaar u yihiin qol kasta oo lagu aaday inay garaacaan. Sidoo kale waxay leeyihiin Isniinta qoritoorka Talyaani waxaa kaga qayb qaadan doona Atlanta, Juventus iyo Napoli. Waxay qodob ka soo qaateen Alejandro Babu Gomez, hoggaamiyaha kooxda Atlanta. Ciyaaryahankan wuxuu ku riyoonayaa inuu Messi ka hortago oo dabcan Champions League la isku aadiyo kooxaha Barcelona iyo Atlanta wareegga 16-aad, si dabcan Alejandro Babu Gomez uu kaga hortago saaxiibkiis Lionel Messi isku dalka yihiin. Dhinaca kale, Gigi Buffon ee wareysteen Tutto Sportivo wuxuu yiraahday Real maxay tahay dhahan ugu la soo aadiyo, haatan 100% waan ka awood badan oo dhahay annagoo Ronaldo dhankeena uu soo jiro. Wuxuu yiraahday Real Madrid waxba nagama qaadaysa, awal Real Madrid wuxuu dhibaatada naga goysan jireen, Ronaldo sabab u ahay, Ronaldona markaan dhankeena ayuu soo maray, ayagan garaaci doona, ayuu ka dhawaajiyay Gigi Buffon. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Napoli Gattuso asigana wuxuu leeyahay dhibaato badan ma rabi, waxaan jeclaan lahay RB Leipzig ama Florence Code in lagu aadiyo maadaama labadan kooxood ay ka mid yihiin kooxaha dhariga koowaad geli doonaan oo gruubkooda kaalinta koowaad kaga soo baxeen. Sidoo kale waxay leeyihiin natiijada Europa League way soo baxday, Roma wareega 32-aad u gudbeen Lazio gurigooda loo diray. Wadaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena ayaa wargeysay rubuca caansan ciwaanada ay sameeyeen iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Intaas ayaan ku soo idlanayna, fadlan hadii aad tahay saaxiib nuu cusub channel-kayga subscribe, share, like, share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum wa rahmatullaah.